한 고독방 후속 본인이야. 자, 이런 뭐 어떤 일이 금방 다 있겠어. 방부수 그린의 야마다마 laga hadlo waxbarashadii kale balan la sameeyo dugsiyadii farsamada gacanta si loo helo dad farsamo yaqaaniin ah oo iskoodu shaqo tagi kara oo dhalinyaro waliba waxa ay soo jeedin lahaa in loo sameeyo barnaamijkii berigii dowladda samaysay shaqo qaran oo kale ilaa abaabulo si loo helo jiil shaqo taga hal mar ilkani markay dowladdu ay ka qaadatay shaqo qaran intii shaqo ee soo baxday iyo uu shaqo togo shaqaalo u sameeya waxaa soo jeedin in dugsiyadii farsamada gacanta laga shaqaysiiyo si dhalinyartuna camal u hesho waxaan suuqa sirriyan iyo waxaana u shaqo tagaan halkaa qodobba mid soo kelin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.